السلام عليكم مقال كينا مانتا صحابتو وحانو غادي دونا دور وحيابوت وحالقوين كسو صعود لغو داون دونا سيدو كارانا اي كميتا مركاسي وحيابي آنو اغا تقنا مركاسي حلقة دي هدا فالة دي دا هدي جلال كو عصبتا سبسكرايب دي نوصار هوري دي نرجوك تاني مقال كلاك دي نوصار اي دي ادي او ما سنتا اي داود انتاين انقود قلي مقال كارانا كسالي حبيب كينا محمد صلى الله عليه وسلم حضير ناسي التوصا اين اقود قلنا مقال كينا مانتا سؤال شو غوري ساسويدين وكوما كوستانتين باليو لويس waxaan xalqadii la soo dhaafay inoo sharaxay ninka lagu magacaabo Olgay kadib markii Connor uu su'aashaasi weydiiyay sidoo kale Boran si wada jira Boran ayaa waxa uu ku dhaamay markaas Constantine Baliolo uu sii waayay kadibna Olgay waxa uu ku jawaabay markaas waa mid ka mid ah ciidamada dawladda Byzantine lagu kalsooni badan sidoo kale tan abaanduulayaasha badankoodu ay ka cabsadaan ninkaasina waa nin markaas argagax ku abuuri doona Osman kaas oo markaas isaga ay iswajihi doona xalqooyinka lagu soo foodli haduu ilaahay idmaayo doorkiisana waxa uu noqon doonaa door marti soo roo kaliya ah isla mar ahaantaasina inta yar xalqada markii inta xalqo yar oo hadda ka dhiman taxanaha markaas seasonkani uu inala sii joogi doono kadibna sidaasi taxanaha uu uga bixi doono maadaama hadda taxanaha 4 xalqo oo kaliya ah ay ka hareen maadaama 116 maray 116 markaas goor dhow uu ku dhamaan doono waxa kale to sheegna markaas in gabadha markaas malhuun doorkii mataysay Yildiz lagu magacaabay iyadana sidoo kale to in ay dhashay markaas isla mar ahaantaasina aynu rajaynayno sida ugu badanba in taxanaha ay dib ugu soo laabato seasonka lixaad maadaama hadda seasonka shanaad gabagabo u yahay oo xilli ay ku soo laabatay lama joogo laakiin seasonka lixaad Janis ayuu heli doontaa maadaama ay ka mid tahay markaasii xaasaska mudana Osman doorkeedan uu yahay markaasii door aad iyo aad muhiim u ah waxaanu rajaynaynaa markaasii in seasonka lixaad dadka markaasii ka qayb noqon doono ay ka mid ahaato malhunatun fikirkaaga dhankaas comments-kan ugu la wadaagi kartaa haddii aad markaasi xiiseynayso doorka malhuun inta ay malhuun markaasi taxanaha ka maqneedse ma waxaa la dareemayaa markaasi maqnaashaheeda mise lama dareemayo oo taxanaha hadda qaabka uu ku socdaba doorkeedu waa laga maarmi karaa ayaad isleedahay daawaday dhanka hoose ee committee-ka ayaa fikirkaaga inagu la wadaagi karta dhanka kale yarka toogaay lagu magacaabay isla mar ahaantaasna mudane Ibrahim ka garab dagaalamay waxaanu aragnay mudane Ibrahim xalqadii dhamaadkeeda hadheer markii uu tagay maba uu soo booqday qabriga wiilkiisa Ahmed intoo gaay oo markaasi ninkaani isaga haray una sheegay markaasi inuu ka tagay isla mar ahaantaasina uu faaruujinayo garabkiisana uusan sii ahaan doonin una raadsanayo markaasi meel uu ka jihaatamo isla mar ahaantaasna dhulka Ilaahay ay weyn uu meel ka tigi doono otogaay sidoo kale tan ninkaani waa ay ismaacsalaamay ninkaana Usmaan hadaladiis ayaa soo jiidanaya xitaa markii qalcada meegta uu furanay imar uu jar ku tahay uu la hadlayo wadada miya waliga ku socon doonta markii uu ku dhahay miyadan xitaa mar qura markaasi xaqqa wadada aadan raacin ninkaana taas ayuuba ka dhaweeyay isla mar ahaantaasna waxa arkayna xalqada dhamaadkeeda markaa Osman uu qaaday markaasi meedka mudane Gunduz inuu ninkaana dhinaciisa ka soo raacayo taasoo ka dhigaysa markaasi Togay saan laga bilaabo inuu ka mid noqonayo markaasi ciidamada mudane Osman ee gaarku ah mideeda kale to Jilaygan matalaya doorka Togay waxa xiriir uu markaasi uu kala dhaxeeyay yarkani gabadhii lagu magacaabo Osjetror oo markaasi matalaysa doorka Bala waana saaxiibkeeda ama boyfriendkeeda sida la sheegayna markaasii xiriir ayaa labadooda ka dhaxayo daawada hore ma u sii ogeyd hadii aadan sii ogeyn markaasii sidee u aragta miyuu u qalmaa ayaa kula tahay kulli anaga markaasii taasi ma go'aamin karno labadan qofna iyaga ayaa is doortay weli ma aysan is gursan kaliya taa waa dad markaasii jacayl oo kaliya taa ka dhaxayo waa nolosha dhabta ayaanu ka hadlaynaa ay kama hadlayna markaasii filinka dhexdiisa sidee u eegtaana boss dag markaasii sidaas ayuu bataxanaha ugu soo daray ninkaani maadaama labadoodu ay aad iyo aad isaga dhawiin xitaa Bosdag iyo Usjeey gabadha lagu magacaabo iyo yarkaan toogaa doorka matalayba meelaha qaar xaflada xitaa waa ay isku raacaan iyagoona sawiro ku soo galay aanu markaasi aragnay dhanka kalena seasonkani waxa uu ku dhamaan doonaa mudane Osman oo go'doominaya markaasi boorso balse aanan furaneynin go'doon ayuuna gelin doonaa sidoo sheegana Isnik iyo boorsoba go'doon ayaa markaasi u geli doonaan waxaana laga yaabaa seasonka lixaad marka uu bilaabmaba inaana waqti badan aysan ka soo wareegin muddo hal sano ilaa 2 sano kadib in la dhigi doono seasonka lixaad kadibna wax walbeeto markaasi isla bunshooda ay ka bilaabmi doonaan halka dhanka kale aanu ku daawanay xalqadii hadda tagtay dhamaadkeeda ninkii Yaquub ahaa marka uu leeyahay markaasi waan soo laaban doonaa ayuu leeyahay oo Usmaan waxa la leeyahay markaasi waan ku soo laaban doonaa waliba anigu awooda hadda aan haysto mid ka sii daran aan haysto ayaan soo laaban doonaa mar asaga uu wiilkiisa Maxamed la sheekaysanay duurkan uu joogo kadibna Osman waan kala bixi doonaa oo gacantiisa ayaan kala soo bixi doonaa gabadheeda markaasi Gonja taasi waxay ka dhigaysaa markaasi mudane Ibrahim iyo mudane Yaquub taxanaha si toos ah hadda markaasi inay isaga baxeen sidoo kalena
أنا دب دم بلو أركيد كرين أو ما دام هذا لا يكون هلا يعني يحكم كعثمان وكوري ذمرك الله فرش وما دام هرتي ذمرك الله كسر بحنا أقول هاي أما وايد عقاب دونا تسوح يكدي يا سامر كاسي محمد إبراهيم يعقوب يو ملكي سيداس إني تحنا عقب بحين أنا دب دم بلو أركيد دونين سيداس هو أركتان فكر كنا دن كوس كومنتس كنا نقوله ده أنا سيداس أي إلى تاي أو يعقوب إنه تحنا كوس ولا بقى إلى ما وحوله يا مركاسي waxaan soo laaban doonaa anigu awoodaan hadda aan leeyahay mid ka sii daran heesta ayaan Cusmaan ku soo laaban doonaa iyo leeyahay marka xalqada soo socota taa waxa laga yaabaa inaan lagu arkin arooska gabadhiisana uu markaasii goob joogba uusan u noqon doonin Yaquubna sidaasi uu ku baxay labada halka inagu soo fuulay ama si kale xalqada ugu dambeysa taxana waxa laga yaabaa farxadda Gonja iyo Aladdin lagu soo afjaro isla marantaasina sidaasi ay isku guursadaan waxa noqotaa baa Yaquub uu diido markaasii gabadhiisa inuu iska caafiyo ay laayoona markaasii qawaanikaani madama gabadhiisa markaasii jeclaatay adawga Cusmaan oo asaga markaasii leeyahay wiilka u dhalay dhanka kale halqadii hadda tagtay waxyaabaha ugu qurux badnaa ee lagu daabaday sidoo kale waxa kamid Boran iyo Connor oo ugu dambeyn garabka Cusmaan ku soo laabteen weyna u maanayay kadibna Cusmaan ayay waxay ku leeyihiin anagu hadda waxa colaad naga ma dhaxeyso maadaama Boran iyo Connor hadda ay heshiyeen waxaan rabnaa markaasii hoggaamiye inaan iska kicinfisa ay leeyihiin Cusmaan waxa uu leeyahay markaas qaladkii aad gashaan qaladkii aad gashaan markaas ciqaabtiisu waa mid marteen maadaama leedii masaafuriyey sidoo kale tan in badan halkan ka maqneeyay intaas ayaaba ciqaab idin kugu filan sidaas darteed waxaad mudantii markaas waxaad mudantii in la iska keen caafiye ayuu leeyahay aniguna mar hore ayaan ba idin caafiye laakiin qaladkii dhacay marka la hadii uu soo laabto ciqaabtii hore ciqaab ka daran ayaa markaas idin marsin doona kadib waa ay ku farxayaan Boran iyo Connor kadibna Cusmaan ayaa gacanta ka dhunkanayaan halkadii tagtay ayaana ku daawana markaasi waxaabi aan sharaxnaa maaysan ku jiray sidaan rajaynayo Boran iyo Connorna waxay dib ugu soo laabteen markaasi Cusmaan garabkiisa dhanka kale hadda taxanaa dad fara badan ayaa ka maqan xitaa oo aanan magacyadooda markaasi xitaa aanan lagu xusin sida caruurta Cusmaan oo kaleeto maadaama Cusmaan caruur fara badan u dhalay waayaan oo kaleetan ay joogeen seasonkii hore seasonka afraadna waxaa xasuusanaa malhuun inay uur lahayd uurkeeda lama cadeeyay meeshii uu ku dambeeyay waxay dhashay wax kale hata laga garamaayo oo markaasii lagu maanan xusin seasonkan sidoo loo bilaabay xitaa Cusmaan caruurtiisa lama soo hadal qaadin halqooyinka nagu soo foodlay xitaa waxaa rajaynaynaa magacyadooda xitaa in la xuso si aan markaasi aan ugu daawano seasonka lixaad waa muhiim in magacyadooda la xuso amaba inay soo muuqdaan qaar ka mid ah ayaa loo baahan yahay maadaama taxanaha dad fara badan ay ku jiraan oo hadda aan boos uga banaani markaasi ilmo kale oo Cusmaan dhalay in lagu soo daro laakiin magacyadooda in la sii xuso oo meel ayay ku maqan yihiin la dhaho wax qurux badan waa maadaama Cusmaan hadda ay ka maqan yihiin afar shaqsi oo kaleeto oo kale markaasi Shoolban iyo Xamiid iyo Malik iyo sidoo kaleba Bazarli kaas waanu rajaynaynaa markaasi in isla seasonkani ku soo biiro balse maanan arag hadaba muuqaalkeena maanta intaas ku soo koobaya fadlan muuqaalka like saara 13,000 wax yar ayaa inooga dhiman muuqaalkii noo la gareeyay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sidoo kale inoo share gareeyay channelkana intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalkiisa inuu waxa idinkaga tagay salaanta islaamka salaamullaahi calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.